wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland qaybteeda la dagaalanka ayax ayaa 8 bilood ay ugu dambeysay ku hawlanayd hawlgalka la dagaalanka ayax ka dilaacay dalka iyo mid xuduudaha dalka ka soo talaabay hawlgalkaasi ayaa si isdaba joog ah u socday muddadaasi waxana wasaaradda horumarinta beeruhu ayax ay kula dagaalamaysay diyaarado iyo gaadiid lagu talagalay buufinta iyo dabargoynta ayax maadaama ayaxu uu dhibaato weyn u geysto dalaga iyo daaqa waxana hadda socda hawlgal lagu dagaalamayo korankora ayaxa oo ka dilacday xeebaha waqooyi ee Soomaaliland waxana hawlgalkaasi ka qayb qaadanaya gaadiid iyo diyaarado iyadoo ay fulinayaan kooxa dhinacyada hawada ah iyo dhulka oo ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed jaamac daahir oo ah madaxa dhulka ee buufinta ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland faahfaahin ka siiyay korankortan ayaxa ee ka dilacday xeebaha waqooyi ee Soomaaliland muddo imika 8 biloodba ayaxa waa la soo dagaalamayni laakiin tan maanta aanu hayno awl 15kii ciiso mar baan u qaban jiray waan noqon jiray laakiin maanta tiin ugu dheereed baa dhacday bil iyo 20 cisha ayaanan imika mar qura ka nasanin oo nan magaalada gelin intaaba aanu la dagaalamayna koronkorada ka dilacday xeebta bariga ay galbeedka ay berbera tiimkan waa tiim u carbisan sida loola dagaalamo in koronkorada waa first stage iyo second key iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo intii shanaad bay ku jiraan that means uu iska daba dhalay taana waxa suuro geliyay hawdkeena oo jiilaal ahaan xeebta xayskii tsunami-di ba keentay wasaaradda beeruhu way dadaalaysay anaguna waan dadaalayna oo wasaaradda ka tirsan team ground-ka iyo kuwa air-kaba labadooduba waxaan u shaqeynaa si mataana ah ay waa abaar sida abaarta oo kale ayuu dhulka u nabaad guuriyaa waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka u darban ee mar walba isaguna nala dul joogo wixii aan u baahnay iyo tilmaanta iyo tusaale nala dul taagan Dr. Cabdiraxmaan oo ah madaxa ayaxa ee wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka warramay dadaalladan iyo howlgalladan la dagaalanka ayaxa ee wasaaraddu wado waxaana uu fariin u diray bulshada deegaanadaasi marka wasaaradda beeruhu waxay dadaal badan ugu jirtaa iyadoo isticmaalaysa baabuurtii iyo diyaarad waxay aad u dadaalaysaa inay badbaadiso xaalufinta ay koronkoradaasi xaalufinayso calafkii xoolaha iyo dalagaba taa kadib deegaanka waxaan ka codsanayaa odayaasha deegaanka iyo dadkan maxayday xaa xoolaha ma garanaysaa xoolleyda ay halkan degan waxaan leeyahay marka aad aragtaan koronkorada waa inaad nala soo xidhiidhaan dhulka iyo cirka baalka laga weeraray oo shaqaduna aad noogu badan tahay xilli kulana ay tahay deegaanka sida fiican loo soo dhaweeyeen waan mahadnaqaynaa waa aragtaano deemaka shaqada way socotaa waa kaa la tilmaamayo oo waa kaa shaqada dhinaca ka socota dhinaca midigtayada tiimkaygana waxaan leenahay waynu wadanaa insha allahu tacaala annagu waxaan u heeganahay la dagaalanka ayaxa soomaaliland bulshada deegaanadaasi laga fulinayo buufinta ayaxa uu ka dilaacay bulshada deegaanadaasi uu ka dilaacay ayaxaasi koronkarta ah ayaa iyaguna uga mahadceliyey wasaaradda horumarinta beeraha jamhuuriyadda soomaaliland gurmadkan degdega ah ee la dagaalanka ayaxa waxaa noo yimiday nimankii wasaaradda beeraha ee xawaya ayaxa oo ka tirsan cirka iyo dhulkaba way noo yimaadeen daalka dhigu way ku mahadsan yihiin iyo bahda wada iyo nimanka wadaba waan ugu mahadcelinaynaa halkan waxaana wareeriya koronkoro iyadoo ayixiya iyadoo koronkoridiya oo dhulkii iyo deegaankii xoolihii ka marisay oo ayay hadaal ka dhigo noogu yimaadeen annaguna waan ugu mahadcelinaa wasiirka beeraha Cabdiqaadir Cabdullaahi Nuur telefishinka qaranka